مناسبة دانيو هاد ميتا وبر لوغو سوحير يورو كغرغر وقيب كاها عيدان ككمان دوس كيدانابا يوحا ماانتا لوغو قبتي حرونتا تركي سومي مغرادة مغديشو مداشا مناسبة دا يوحا كسو قيب غالي مسولين كلا دوان ووهورك عي ريزي الوزراء حكومة دا فدرال كصوماليا حسن علي قيرو عيدا مدان توبر كو سوحيري ريزي الوزراء حكومة دا فدرال كصوماليا مدان حسن علي قيرو غورين مداشا كهدا الجيدياي يوهما دعلي دولة تركيا يساقون اوهم بليي عيدا مدان توبر كصو دميي وحان دولة تركيا اشيس كولا قلناي ان لصو دمي استيرو توبر كشنكون او اسكري او قيد كان نغد انتا asaaska iyo dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inta hadda halkan joogta inta Turkiga ku maqan iyo ku tababar ku jira maanta waxa ka muuqata horumar ummada Soomaaliyeed hortooda waxa taagan rajo cadawga Soomaaliyeed oo argagixisada ahna hortooda waxa ka muuqda maanta xoog maanta waxa muuqda ummada Soomaaliyeed ku ummad Soomaaliyeed gumaad jireena waxa hordooda ka muuqda mugdi dhanka kale wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo madasha ka hadlay ayaa ciidankan u rajeeyay in wixii soo barteen ay go faa'iideeyaan bulshada Soomaaliyeed wana reejo wasaare aad iyo aad ugu faraxsanahay runtii xafladaani qalinjabinta saraakiisha iyo ciidanka kumandos runtii tababar ku qaatay harada tan turkisan iyo ismir ismarta oo ah dalka turkiga runtii kuma goos ku soo qaatay xilli adag mana ra'iisul wasaare maanta waxay qayb ka yihiin tilmaamihii adigii madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo aad bixisan in la dhiso ciidanka xoogga dalka soomaaliya annagoo tilmaamihiina aan fulinayno aragtidiinii iyo tusaalayntiina annagoo fulinayno ayaa ilaahay wuxuu noo suurtageliyey maanta difaacadii koowaad ee gorgor oo ciidamada kumandoska in aan maanta aan qalinjabintooda u xireyno samir cabdirazaaq umar wararka telefishinka saab tv magaalada caasimadda muqdisho